ku soo dhowaada caawiye caalamka qodobada wararkeenna waaweynna waxa ay kala yihiin shacabka magaalada Xudur oo ka cabanaya cunaqabateyn muddo bilowyinaha magaalada saaran waxa ay codsanayaan in wax laga qabto madaxweynaha Soomaaliya ayay fariintan u direen madaxweyne may sababi hiiraan ini may buwaa lama dowladood oo amisom ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarada laka daldal ciidan laka jeeyey may sababi Jubbaland oo gede ee oo xuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldal laka jeeyey hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysatay ini lagugu saaro oo dalkan iyo difaacan warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool warar kale caawana waxaa ka mid ah horumar ballaaran oo talaalka fayraska corona lagula tacaalayo ayaa la rajaynayaa in Afrika uu gaaro iyadoo laba kaclaynta xanuunku uu kor u kacay todda khamiista caawana waxaynu ka eegi doonaa mustaqbalka dimuqraadiyadda Jabuuti iyadoo xisbiga talada haya uu markii shanaad soo sharaxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kala soco BBC News Somali Telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waniga maxamed cabdi xaraar oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aynu ku bilowne magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu soo warramayaa in maciishadu ay cirka isku shareertay isla markaana laga cabsi qaba xaalad cunto yari sida ay BBC da u sheegtay hay'adda Action Against Hunger ee deegaankaasi ka howlgasha magaalada ayaa ku jirta go'doomin ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab iyadoo dadka deegaanku ay ka banaan baxeen dhibaatooyinkaas Junaydi Faarax ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan Xudur magaalada madaxda gobolka Bakool ee Soomaaliya waxa muddooyinkii ugu dambeeyay soo food saartay xaalad nololeed oo daran kooxda Al-Shabaab ayaa gabi ahaanba go'doomisay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee wadooyinka gala magaaladaas ninkii markii hore haystaan ba awoodinkii kalena waaba ka hooseeyaa dad baan dab loo shidin oo guryahooda dab aan laga shidin oo markaan waxay ku dhow yihiin inay bini'aadanimada oo ka baxaan oo dugaag noqdaan ileen wax kale oo hayaan lama arke bilihii ugu dambeeyayna waxaa wadada xiriirisa Xudur iyo Qurac Joomba lagu gubay ugu yaraan 16 gaari oo rar u siday ganacsatada magaalada baabuurta mar waxaa lagu gubay 9 baabuur marna 11 baabuur aa lagu gubay marka ayagoo rar wada lagu gubay gawaarigii gaariga hadduu faaruq yahay iyo hadduu rar yahay labaduba waa lagu gubayaa ummadan magaaladaana markaan fiirinay qof dawladdu u shaqeeya maahane ciidamada Itoobiya waxa u keenay raashin diyaarada u keento ciidamada dawladdana diyaarada u keento meesha waxa ku baabaasan waa shacabkii muddo bilowyn ah Xudur soo ma gelin wax gawaari ah oo sida agabka daruuriga sida ay noo sheegeen dadka deegaanka waxaana aad u sara kacay qiimaha la kala siisanayo maciishada $40 macnaha haafkii oo sankorta imbabriiska imbaburka $40 waaye marka loor konton kilo waxuu noqonaa marka $80 shidaalka $20 $10 waa $11 waa ilaahay horta talada aan saarnayna weydiisanayna tan gala macnaha dadkii oo ummadan wakiilka ka ahaa oo dawladda meeshay ahaataba ama federaal noqoto ama koonfur galbeed ha noqotoba wixii macnaha meeshan dan kale oo macnaha ummadan inta u fafadhiyaan in macnaha dadkan ay soo kaalmeen horna maamulka gobolka ayaa waxa ay fariin u direen hay'adaha gargaarka iyagoo madaxda gobolkana u soo jeediyay eedeyn dadkii xildhibaanada ahaa maamul goboleedka iyo heer federaalba waxaan idin leeyahay kaalintiini waad gabteen hay'adaha samafalkana waxaan leenahay haddii meel loo gurman lahaa maanta waxaa gurmasho u baahan gobolka Bakool dhibaatada ugu weyn hadda waxay haysataa dadka muruqmaalka oo gebi ahaanba gabay shaqooyinkoodii ay ku maarayn jireen nolosha qoyskooda shacabka iyo ardayda magaalada ayaa wadooyinka qaada si ay dareenkooda u muujiyaan madaxweyne may sababi hiiraan ini may buwaa lama dowladood oo amisom ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarada laka daldal ciidan laka jeeyey
may sababay Jubbaland oo gedee oo nuxduulana 24 saac in ciidamo ee hub ka daldala ligajay hubkaas ee ciidamadaas reer Bakool xaqmalaha in liinsheen dhibaatooyinka siyaasadda san haysatay in loo kugu saaro oo dalkan iyo difaacan cabashada shacabka iyo cabsida hay'adaha gargaarku ay ka qabaan in magaaladan ay ka dhacdo masiibo bini'aadamnimo waxa ay u muuqataa in mas'uuliyiinta dawladda dhexe iyo tan maamul goboleed Koonfur Galbeed aysan u ahayn mudnaanta koobaad ee qorshahooda. Junaydi Faarax, BBC. Wagaag hadaba waxaa khadka magaalada Xudur iminka toos ugu jira Mustaf Axmed Maxamed oo ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Mustaf soo dhowow warbixinta Junaydi Faaraxna waad maqlaysay. Haddii aan ereygiisii ugu dambeeyay ka bilowno. Mudnaanta koobaad idinma aha miyaa inaad shacabka badbaadisaan? Waxaad ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waad mahadsan tahay Mawlid adigii oo maaratay tiimka BBC-da. Runtii aad baan uga xumahay haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan wasaaradaha iyo maaratay maamulka gobolka ee heer degmaba. Runtii waa run in wax laga qabto dhibaatooyinka jira ee maaratay gobolka Bakool, laakiin waxay u baahan tahay aniga haddaan ka hadlo dhinaca humanitarianka iyo dhinaca caafimaadka haddaan ka hadlo, runtii waxaa jiro gaab tiro badan ayaa jiro hay'adihii ka shaqeynayay gobolka oo aan la shaqeynayn ka wasaarad ahaan aad bay u gaabiyeen, waxaana sabab u ah mashruucyada iyo baaragtay gaabka tirada badan hay'adihii ka shaqeynayay gobolka sida hay'adda hadda aad sheegteen hay'adda ACF ama Action Against Hunger oo ka shaqeynaysa gobolka mar hore ayaa maaragtay markii laga reebo dhinaca caafimaadka iyo hoogaha maaragtay dhinaca nafaqada ah oo aan kala shaqeyno ka wasaarad ahaan adeegyadii kale maaragtay hay'adihii gobolka ama adeegyadii ay ka waday dhinaca FSL-ka ama maaragtay Food Security-ga iyo maaragtay kaashkii ay sameyn jirtay mar hore gaab gashay hay'adaha kale oo sidoo kale maaragtay hay'ad international ah oo aanan ahayn maaragtay hay'adda maaragtay ACF iyo hay'adda ICRC oo iyadana sanadahan maaragtay shaqadooda ay gaabiyeen maaragtay wax oo hoolo guud ah saas hadda ka jira malaha. Marka aniga ka wasaarad ahaan dadaalkii maamul goboleed ahaan ka wasaaradda waan wadnaa, marka haddii Ilaahay yiraahdo marka waxay u baahan tahay, laakiin heer federaal ay u baahan tahay in wax laga qabto heer maamul goboleed iyo heer goboleed. Waa gartay Mustaf, waxa laga hadlayaa caawimaad iyo gacan ee hay'adaha geystaan uguma weyna, waxaa ugu weyn wadooyinkii baa xiran, meel laga soo galo ma lahan, dawladdu ma wadaa dadaal haddii ay la kaashan lahayd tan federaalka iyo ciidamada AMISOM ee dalka jooga sidii wax looga qaban lahaa oo wadooyinka loogu furi lahaa si uu raashin usoo garo, xitaa hay'aduhu ma soo gaari karaan gobolka? Maxamed, waad mahadsan tahay. Runtii dadkan hadda waxay u baahan yihiin ma ahan wax hadda maaragtay hay-ad keliya ama wasaarad keliya ay wax ka qaban karta maahan. Dadkan muddo 8 sano ah ayaa wadooyinkooda xirnaayeen, 8 sano waxay u baahnaayeen marka in adeeg saa la socotaaba hadda degmada Xudur markii la yiraahdo waxaa ku hoos nool oo la degan degmooyinka maaragtay waaye ciidamooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuur ayaa la degan. Dadka reer Xudur muddo 5 sano ah waxay gacanta ku soo haayeen oo maaragtay si walaalnimo ah oo muslimnimo ah maaragtay ula noolaayeen dadka degmadaas maaragtay labadaas degma ah. Marka hadda ayaga iyadoo dhibaatadii muddo 8 sano ay soo socotay oo muddadan maaragtay hadda waxaa soo kordhay muddo 5 bilood ah wax gawaari ama soo gelin maaragtay magaaladan Xudur, waxaa meesha marka meesha ku baaba'aya dadkii degmadii Xudur ku noolaa iyo dadkii kale oo labadii degma ah. Maxaa laga qabanayaa warkaas waa haynaa, maxay ka qabanaysaa dowladda Sokob? Dowladda annaga waxaan ka mid nahay maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaan la qabnaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Dhaliisha ay soo jeediyeen ayaan la qabnaa. Dowladda federaalka waxaan uga fadhinaa, wasaarada ayaa ku shuqulay. Waxaan u baahanahay hadda waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaragtay amniga iyo wasaaradda wasaara gargaarka iyo masiibooyinka inay shaqeyso si fiican. Ayaan u fahmay Mustaf, waxaa arrintaasi laga doonayaa dowladda dhexe inay wax ka qabato. Waa mahadsantahay Mustaf Axmed. Aad u mahadsantahay.